murmurtiyeed xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, sida ay la wada socdaa bulshada Soomaaliyeed, dalku waxa uu ku jiraa marxalad adag oo dhammaan hay'adaha dastuuriga ay ku dhamaaday muddo xileedkii caadiga ahaa loona baahan yahay in si xilkasnimo leh looga gudbo marxaladdan kala guurka. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisu waxay xilka fulinta dalka ay la wareegtay xilli aad u adkaa oo Soomaaliya ay wajahaysay xiisado gudaha iyo dibadda, kuwaasoo keenay in lagu sigto in dalku uu ku noqdo burbur iyo colaad sokeeye. Ra'iisul wasaaruhu isaga oo maanka ku haya mas-uuliyadda qaran ee ka saaran ayaa waxa uu dadaal weyn ku bixiyey sidii looga badbaadin lahaa dalka marxaladaas adag, waxaana uu howlgalay sidii loo dejin lahaa xiisadaha gudaha iyo kuwa dibadda iyadoo la ilaalinayo danaha shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada waxa ay ku guulaysteen 10 bilood kadib in uu muuqdo isbeddel weyn oo ku yimid muuqaalka qaran ee gudaha iyo dibadda, taas oo keentay in maanta dalka ay ka bilowdeen doorashooyin nabdoon oo dhinacyadii kala fogaaday ay iswada aqbalsan yihiin, isla markaana si tartiib tartiib ah uu u soo noqonayo cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dalalka deriska ah, ururada iyo dowladaha kale ee dunidu ay nagala dhexeeyaan. Tallaabooyinka xallinta mushkiladaha gudaha ee uu qaaday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka mid ah hagaajinta wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, furista masraxa siyaasadda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee leh hanka loogu diyaariyo jawi xasiloon iyo amni, dhisidda kalsoonida bulshada ee hannaanka doorashooyinka iyo wada shaqaynta saaxiibada beesha caalamka ina garab taagan. Si la mid ah arrimaha diblomaasiyadda, Ra'iisul wasaaraha isagoo garowsan in aanay Soomaaliya wax dan ugu jirin inuu xumaado xiriirka ay la leedahay dariskeeda iyo dunida inteeda kale, waxa uu dadaal ku bixiyey in Soomaaliya ay cilaaqaad ku dhisan dana siman la yeelato dalalka muhiimka ah ee Soomaaliya. Dalalka muhiimka waa Soomaaliya, isagoo socdaal ku tagay dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Sidaas oo kale waxa uu wada hadallo la bilaabay dalka Kenya iyo qaar ka mid ah wadamada Carabta, kuwaas oo ay nagala dhexeeyaan xiriir diblomaasi, amni, ganacsi, waxbarasho ama martigeliya qaxooti iyo dad Soomaaliyeed oo deganaansho ku leh kuwaas oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay dowladda Soomaaliya. Waa xusid mudan in wada xaajoojyada lagu hagaajin karo xiriirka dibadeed ee Soomaaliya ay yihiin kuwa dhowraya madax bannaanida iyo siyaasadda qaranka Soomaaliyeed oo waajib dastuur ah uu ka saaran yahay Ra'iisul Wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Dhanka kalena, xiriirinaya danaha shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan iyo dhimista nooc kasta oo ah nacayb iyo colaad laga maarmi karo. Dadaalada kor ku xusan waxa ay marayaan meel wanaagsan oo u baahan in horay loo sii wado, iyadoo uu yoolku uu yahay in Ra'iisul Wasaaruhu uu gaarsiiyo kuna wareejiyo xukuumadda dhalan doonta insha Allah Soomaaliya xasiloon, nabad ah, oo xiriir wanaagsan la leh deriskeeda iyo dunida inteeda kale. Haddaba, iyadoo ay socdaan shaqooyinkaas wanaagsan oo ay u muuqatay baahida loo qabo jaheynta qaabka xilgudasho ee hay'adaha dowladda marxaladda soo socota, ayaa sidaa awgeed Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo cuskanaya qodobka 79-aad ee faqradiisa koowaad ee dastuurka ku meelgaarka ah awoodda fulinta ee jamhuuriyadda federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman, waana hay'adda ugu sarreysa fulinta maamulka dalka. Xukuumaddu waxa ay sidoo kale mas-uuliyad ay ka saaran tahay dhaqangelinta shuruucda sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Si la mid ah, dastuurka qaran ayaana u xilsaaraya xukuumadda federaalka wada xaajoodyada la xiriira kaalmada dibadda, ganacsiga, ahdiyada iyo arrimaha muhiimka ah ee la xiriira heshiisyada caalamiga ah. Sida ku cad qodobka 103-aad ee dastuurka jamhuuriyadda, inta u dhaxaysa taariikhda doorashada guud iyo marka Ra'iisul Wasaaraha cusub la dhaarin doono, Ra'iisul Wasaaraha xilka haya iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka, waxayna u fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiin ah, taas oo Ra'iisul Wasaaraha iyo golihiisa wasiirada u fasaxaysa inay si caadi ah u fuliyaan waajibaadka qaran ee dastuurku saaray, isla markaana meesha ka saaraysa in waxa kale uu ku yimaado shaqooyinkii dowladda. Haddaba, iyadoo laga anbaqaadayo qodobada dastuuriga ah ee kor ku xusan, Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu farayaa dhammaan hay'adaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan hay'adaha dowladda, in si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka ku meelgaarka ah, joogteynayana adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka, iyagoo xusuusan isla markaana dhowraya go'aamadii horey uu soo saaray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wabillahi tawfiiq.
abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaas la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus